وبلشده دقمده وبري وحي سوسو بحيان برحادة دقمده حالكاس او مدحوينها دالكو اتغي دافورك برنامج كدريسين تدقموين قوبل كبنادر او دور كقادم دونا امان كمغدشو دادك دقمده ايو مدحوينوه مدمد اقع عن قادي يدو وجدو اي كموغته سيدا اي وفر حين اما شاها مدحوين فرماجو اي دقمده وبري munaasabadda waxaa goobjoog u ahaa maamulka gobolka Banaadir oo horka ayuu gudoomiyaha gobolka ku xigeenkiisa xogayaha iyo qaar ka mid ah gudoomiyasha degmooyinka kale Rooda Cabdullaahi Colaad gudoomiyaha degmada Waaberi ayaa sheegtay in aad ugu faraxsan tahay in degmada Waaberi ay nasiib u yeelato daafurka barnaamijkan darisaynta oo uu madaxweynuhu goobjoog u yahay barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay oo degmada Waaberi ay nasiib u yeelatay in ay daahfur u sameyso 17 degmo ee gobolka Banaadir ee daahfurka uu u hoggaamiyo madaxweyneheena qaranka waa barnaamijkeenii darisaynta. Mudane madaxweyne, degmada Waaberi waxaan ku howlgalnaa hadal yar iyo howl badan. Waxaan ahaa hees noo ah, tarabo looma baahnee, waxaa tacabtay taafsiir. waxaan taabsinay waxa aan tacabnay dadka hareerahaaga maanta ka muuqdo waa dadkii howlwadeennada degmada Waaberi oo dhammaystiran gudoomiyaha guddiga abaabul qaran yuusuf diiriye ayaa sheegay in degmadu ay diyaar u tahay doorka kaga aadan ammaanka caasimadda oo ay diyaarsatay xubnaha darisaynta difaaca bulshada ee degmada Waaberi kuwaasoo qayb ku yeelan doona sidii degmadan ay amni buuxa u heli lahayd madaxweyne halka waxaa fadhiya guud ahaan rubnaha darisaynta difaaca bulshada ee degmada Waaberi oo markaan kala qaadqaadno midigtaana waxaa fadhiya afarta waaxood gudoomiyaashoodii difaaca darisyada waxaan rabaa marka madaxweynaha inaan tusno in dad diyaar garoobay inaan nahay khudbad maanta maaha macnaheedu maaha ee waxaan rabnaa madaxweyne inaan tusno inaan nahay bulsho ka qayb qaadanaysa amniga magaalada caasimada Muqdisho gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariiso ayaa sheegay in saddexda bilood ee soo socota uu ku rajayn weeyahay in amniga caasimadu wax weyn iska bedelo madaxweyne barnaamijka darisaynta waa mid qoto dheer oo markii ugu horeysay gobolka Banaadir laga hirgeliyo ujeedaduna tahay shacabka inay iska warqabaan arrimahooda iyo danahooda horumarineedna ka howlgalaan amniga ugu horeeyo sidoo kale madaxweyne waxaan diiradda saarnay amniga inaan si istaraatiijiyada u wajahno oo aan maanta gobolka Banaadir ku cilaabinay daahfurka sugidda amniga caasimadda oo markaan ay si wadajir ugu wada shaqeynayaan hay-adaha amniga maamulka gobolka maamulada degmooyinka darisaynta bulshada oo yahay sugid amni shacabku uu kaalinta ugu horeysa qaadanayo annaga maamul gobolka Banaadir hadaan nahay waxaan ballan qaadaynaa in darisaynta iyo shacabka nagu iswadanno iyo hay-adaha amniga aan amniga sugan doonno sanadkanna saddexda bilood oo hadda 9 maalmoodna aad arki doonto fariintii aadna fartay ah in caasimadda oo amni sugan nabadda qof walbaba uu howlihiisa maalmeed qabsanayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya madana maxamed cabdullaahi farmaajo oo la hadlay dadweynaha degmada waaberi ayaa ka hor inta uusan daahfurin barnaamijkan darisaynta waxa uu ku ammaanay bulshada degmada waaberi sida ay uga go'an tahay kala shaqaynta amniga hay-adaha ammaanka ee dalka isagoo xusay in xoojinta darisayntu ay fursad u diidi doonto kuwa raba inay caasimadda amni u diidaan dowlad ma jiri karto la-aantiin dowladdu iyo annagu waxaan nahay shaqaale waxaan nahay adeegayaal aniga ugu horeeyo mudan yariisow jiray yariisow iyo kuxigeenadiisa kulligeen waxaan nahay dad idiin shaqeeya idinka oo amarkiina ku shaqeeya dowladdu waxa weeye waa ilma idinka hadasheen oo kale haddii hooyadii aabbuhu ay dayacaan ilmahaas see noqonaya haddii aad dowladda dayacdaan dowladdu waa qaab daraanaysaa haddii laakiin dowladda aad ilaashataan oo aad xaafadiina nadiifsataan oo canshuuraha aad bixisaan oo amnigiina aad ka shaqaysataan
وقف الله قف في دبعت حافظة قوة أوصل شكتان بوليس أما إنه بسويد أوصل شكتان معناه إنه حافظة سبحان الله إذا حافظ من أكسب أو نبات هذه لكن كي حما على قصره أو كي حما قري على روحه يستو وحيمان إذا كوي حما إني حب بتان قوة حن نبات إحنا وران كلام وحن ربنا إن حمر نبات كي يلو حمرنا النبات وحيكون غريسا يدل حجيو درسنتري يدل حجيو دافر كبرنامج كدرسينتا الدقموين كقبل كبنادر ايا قرشوهو يهي إن قيب مهيمة وكاقاتو أمنيق عاسمة دا وقو مدحوينو هرقا عيو تاسو قيب كا لذا مدحوينها دالكو وكو دونيو إن قعنو كل سعيدا كقلب كسيدا قعنو أمنيق عاسمة دا كحاقيتيو علي باشا عبد الله دقمدا وابري أمقالا دا مقدشو